وحمانت مجالا عير قبل السوق قرتي روج عصي ولا ريج دونو قرون كدال استاد يمي مجالا عير قبل روج جنا يسود يبتي وسير كوسارة مالية الصومالي لان مر وسمسم عبد يادن وهو يقول ترى جشين لجوجل قرون كمجالا عير قبل أي واحد مناسبة دي روج قال لجوجل وريج يي وكد عدي حرون الدولة ضهوسي مجالا عير قبل جوب تجيال كها مامل كجوبل كي دقم ذا عير قبل ما دحنا قميص راكيل كترسن عيدا كقرن كا قورينا وحال كاسي كادلي ما يركد دقم ذا عير قبل إسماعيل حاج نور يي برا سب كجوبل كسنة أحمد عبد فلاي مانت وحنا شو قاري روجي قرونكا ورنتي أنا قوم هاد مغينو وسير كمريدة سمسم آذيات بقول خيبة بقول ذكي كسر شقي برسابك كوكا يعينا ما هاد بلال ما نوشيدنا أنت نلاقش في سري وكم ديال برسابك هراء رباحنا وقوم هاد مغينا آذيات رنتي ما نقوم هاد مغينا مانت وحنا لكل رجلي روجي عصر جها قرونكا كوبدة عقتا مجال عرقابه وحنا رنتي آذيات قوم هاد مغيا وزير سمسم عبد آذن وهو وزير كماليدة وزير كماليدة وخوجن لو تاكلايسي اما نغو عاوساي ودو سنديي باروان كسو شقينيه بركي ان تغي ان دور جير كو لوقلوقدي وان كوري وزير صدخ ما لخ دي ميلو غوبل كايغو با غودبي ان واي تري ها لوق در ميزانيه دمركي با سب سب عبد ادن او اه وزيركا مالييدا روغا وا كا دومني ان اد بادو ما حد اد اي اد بان رتي غو ماد علنيا شركه دار السلام ام ماد علنيا ان برصابكا غولكا ان توق دير sidoo kale waxa halkaasii dhankooda ka mahad celiyay roogan xubno isugu jira madax dhaqameed bahda ciyaaraha iyo masuuliyiin kale cid kasto ka soo shaqeysay roogii la dhigi lahaa garoonka weyn ee Daala Stadium aday tahay Samsab Cabdi Aadan ee barasaabka gobolka Maayirka ee barasaabkii hore cid kasto gacan nagu siisay waxa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantahay qalabkan la ino keenay ergaabo waxaan u ciyaar doonaa anaga furayna gobolka iyo degmada aan u ciyaar doonaa oo qolob badal booliska aad ku bado ciyaartana waan soo bandhig doonaa hadii la ilaado baahda sportiga oo asaarada dhalinyarada ciyaaraha ka wakiila iyo isuduwihi gobolka aan ka wakiila waxa maanta na soo gaaran waxa rugayna wax weeye roogi garoonka kubada cagta baan ku rugayna waana na soo gaaray waxa nagu mahadnaqayna cidii ka soo shaqeysay waxaanu leenahay waxaanu halkan ugu dabaaldegaynaa garoonkii kubada cagta anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee gobolka Salaag waxaan halka mahad ballaaran uga diraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo noogu deeqay garoonka adduunyadana ugu mahadcelinaya wasiir Samsam Cabdi Aadan waxaan halkan aad ugu mahadcelinaya cid Allaah cidii ka soo shaqeysay barnaamijka horumarinta ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarada dadka waxa ugu horeeya wasiirka maali Samsam Cabdi Aadan barasaabkii hore ee Ramax iyo barasaabka hadda waa mahadsantihiin geesta kaleena barasaabka gobolka Sanaag Ahmed Cabdi Falay waxa uu ka hadlay odayaal iyo uqaal dhawaan loo xirxiray shaqaaqadii soo noqnoqotay ee ka dhacday degmada Ceelaf Weyne galbeedka gobolka Sanaag waxa runtii meel fiican maraysan nabadii degmada Ceelaf Weyne iyo Lawaaxigi waxaan leenahay ay dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee wiiliye tigiya inaan iyo seedigi ah waxaan leenahay war nabadiin ilaashada rag waaweyn oo odayaala jib caaqil iyo uqaal waxaan u xilxilnay qaar kood ama intooda badan wax dambi ay galay ma jiraan amniga iyo adkeyntiisu bay rag baa jira fidmoodayaala oo baasha hurinay hase yeeshee waxaan uga jeednaa nabadgelyada adkeynteeda inaan raga yaan u xilxil deegaamadii dawladdu ay mamnuucday ee ka caagala in la dego in la daaqamooyaa inaan dadku aan ku qaraasanay badbooda waxaan leenahay meel kasta oo laga gaaro go'aan sideedii u fuliyay gabagabadiina waxa halkaasii masuuliyiinta gobolka iyo degmada Ceer Gaabo tacsi tiraanyeel ay uga direen qoyskii qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Allaha u naxariistay barasaabkii gobolka Baran marxuum Cabdi Xakiim Wahaabi oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Television ka caalamiga Star magaalada Ceer Gaabo